عدة سول وحلا دونسا حلال كان كضات سنة رجل ما ذكر والله استان بده وحلا قصدي لا أي أي ده ده سول بعنتي وحلا إن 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 لا إن لا صيو لكن إن لا يلحظوا إن بورم أوضل وما قرنتوا إن حلو ما قرنتوا أنا وحنا أركين ده إن فضيحة هاي لأنه أوضل مدحوينك حجيم بي لا ضاي مركين لا مدحوينك حجيم هدي ليهن تأنف ويكون فلان طاين لا يلحظوا وحنا أركين يعني إنني أود الله طبعاً تلان دورشة كتشرتها، وح كتشرتها حالات دي جودهان أو العكرين بقى كتشرتها، مركا وح كم يتهاون ما لها طريق مدو نقصي صعنة أي كم يتهاي، هدي عند بلها صوص عضاء، لقب حنا وح نفلا يعني حالات دو دويتش كلام يعلن دون تصاصن سلاح. way hay khilaafki doorashooyin kooli waa taagan yahay imma kana xanta jirta waxa kamid ah in xukuumadu doonaysay isla commission kana kala dirto ee doorashadii commissionkii im diwaan gelinta imma kala soo baxay commissionkiina wali meel ma dhigin ee oo wax wara soo ma saarin sagaalkii bilood ee hore u sheegay inay dhahdeen doorashada naxdoodan ku qaban karaan waa dhamaadeen ka mucaarad ahaan sida uu aragtana arimahan cakiran maxaa sa idinka qorshaa horta marka uu horsaday dalku dalka wax laga leexiyay nidaamkii doorashooyinka hadda already deesidan uu la socono waa laga leexiyay muddana waxaan ku jirnay hubantilaan doorasho iyo systemkii wadanku uu ku socday dagaalada lagu galay 94kii oo ragga imika dalka hoggaamiya madaxweynuhu kow ka yahay wasiiradiisa ugu culisay ay laba ka yihiin ayaa ku dagaal galay ereygana Soomaali weyn baa ayaa beela Soomaaliya qaar ka mid ah taageersiin wali kii unba si uu u wadwadaan marka taas waa la soo celceliya laakiin tani waa Soomaaliland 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 baan la wada leeyahay qofkii de isagu afkiisa iska xumeynaya isagu cid ku aadeynaya ama beelaha beesha dhaxa beel ka mid ah ku aadeynaya isagu Soomaali weyn bay xiriir la leedahay waxyaabo la mid ah Soomaali weyn marka laga hadlayo dadka xilalka ka haya Soomaaliya cid waliba ku jirta beesha dhaxa cid beelaha darafyadu ku jiraan marka qof reer lagu eedeeyaan ma jiro xisbi kale lagu eedeeyaan ma jiro laakiin waa arin hore dadka maskaxdooda loogu ciyaaray oo ay qolo ay noocaas ay ka faa'iideysteen laakiin hadda waxaan maleynayaa inaanay ahayn wax weyn oo dadku ay ka diidan inaanay ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cismaan Afka Abnuur. Ugu horeyn gudoomiye soo dhawow in badan dabcan dalkood ka maqnayd khilaafkii doorashooyinka kuli waa taagan yahay. imma kana xanta jirta waxa kamid ah in xukuumadu doonaysay isla commission kana kala dirto doorashadii commissionkii im diwaan gelinta imi kala soo baxay commissionkiina wali meel ma dhigin oo wax wara soo ma saarin sagaalkii bilood ee hore u sheegay inay dhahdeen doorashada naxdoodan ku qaban karaan waa dhamaadeen ka mucaarad ahaan sida uu aragtana arimahan cakiran maxaa sa idinka qorshaa horta marka uu horsaday dalku dalka wax laga leexiyay nidaamkii doorashooyinka hadda already deesidan uu la socono waa laga leexiyay muddana waxaan ku jirnay hubantilaan doorasho iyo systemkii wadanku uu ku socday in muddaaba imika waynu ku dhex jirnay oo imika xukuumaddana waxay muddo dhaaf tahay muddo imika 7 bilood iyo 8 bilood ku dhowey ayay muddo dhaaf tahay ama bishiisa 8-aad baa u socotay muddo dhaafka waynu ku jirnaa xaaladda hubantilaan doorasho waynu ku jirnaa waxaynu imika galay diiwaangelin waxaynu kasoo kaarqeyn baynu galay commissionka kulliba dee su-aasha ah commissionka waa xaalad haysata waa la kala dirayaa iyo dee tuhumada noocaas ah oo kasoo adeedi weydiinayso waxay ku wanaagsan tahay malaha in la weydiiyo qolada dee tuhunkaasi loo filayo inuu xaggooda ka yimaado ah dee gruubka hadda imika wadanka hoggaaminaya musabixi horjooga u yahay ayay ku fiicantahay in la weydiiyo la yidhaahdo qorshihiina ah commissionkaina dee aad faragelin commissionka ku wadaan xaggaydan ku wadaan intaas waxaan maleynaya in iyaga ay ku wanaagsantahay in la weydiiyo laakiin mar walba waxaa jira dareen ah
qaabka ay u dhaqmayaan hadda imika qoladan xukuumadda joogta madaxweyne Muuse uu hoggaaminayo qaabka ay u dhaqmayaan waa qaab dalka de waad arto dalka imika bade qalaalaysad baa ka jira colaad baa ka jirta hubantilaan doorasho ka jirta waxa ka jirta xaaladii guud ahaan oo wada cakiran baa ka jirta marka waxay ka mid tahay meelaha dariiqa madow ku sii socono ayay ka mid tahay haddii aan dee bilaha soo socda laga bixina waxaan filayaa inay xaaladdu dee weji kalaba yeelan doonto saasaan isleeyahay waqtigan nimanka haddii aan doorasho qabsoomin oo muranku sii socdo xaggee dalku ama doorasha ka dhacaysa oo dee dal sistemkii uu ku abuurmay sistemkii lagu hoggaaminayay sistemkii qorshihiisu ahaa dee ku socdu noqon doonaa ama dee dal iska bedelu noqon doonaa waddo kalu qaadi doonaa oo aynanimaka muhiim ah inaan carab ku dhufto waayo doorasho ama doorasha xilka lagula kala wareegi doonaa ama dee qalalaasa siyaasi bu geli doonaa maalin maayo wax u bixiyayna jiraan waxaa jira dacayado badan oo xukuumaddu leeyihiin mucaaradka gaar ahaan wadaniyo ugu tun weyn oo hore u diiday ururada imika uu ogol yahay arrintii ururada maxaa iskagiin bedelay mucaarad ahaan labaa kala duwan anagu marka ugu horeysa in doorashada ururadu soo horeysaan ka wada anagu marka ugu horeysa horta doorashada ururada mabda ahaan maanaan diidin laakiin waxaanu diidnay labada doorasho way soo kala horreeyeen sidii usoo kala horreeyeen haloo kala qabto haloo qabto anaga mowqifkayga kaas ahaa ilaa imika wax iska bedelayna hadda ma jira waa in doorashada madaxtooyadu soo horeyso waa in doorashada madaxtooyadu soo horeyso oo la helo qorsho doorasho la helo isla markaa waa in la helo tii ururadana timelinkeeda waa in la helo qorsheheeda iyadana anagu maa diidanin arrinta odhanaysa ururada gebigoodaba way kasoo horjeedaan arrinta anagu dee maanaan ka soo horjeedin ururada laakiin waxaan ka soo horjeednay nidaamka loo maamulayo doorashooyinka iyo qorshahan isku xidhan ilaa maxkamad ilaa xukuumada dalka lagu kharbudayo taasaan inagu diideen arrimahan ka dhacaya ee dagaalka sool ka mid yahay bal ka warhan wallaahi doorasho dalka dee horta isku dhacyadu way jiraan oo dee tan beelaha burco togdheer oo kale way dee jirtay tuhmada xagga awdal way dee jirtay marka waxna waxa weeyaan waa waxyaabo yaryaroo inta badan iska abuurma oo dee la xaliyo oo imika tan burca togdheer ka dhacdo kale dee ayaa nawid baan ka yimi waxna waa waxyaaba noocaas oo kale oo dee uun ah ka yimaada dadka deegaamada iyo isku dhacooda ka yimaada waxna waa wax ka guda weyn marka tan dee togdheer iyo borm iyo waa waxyaaba la odhan karo way dee koobkooban yihiin oo iska uun wax ku saabsan dadka deegaanka oo isku dhaca iyo wax ku saabsan tabasho oo aan iyaduna weli dee qaraxeedu aynaan weli arag qarax weynoo ka yimaado ta awdal oo kala tabashaa ka jirta ama tan dee sool ka jirtoo kale iyadu dee waa mid ka duwan intaba ka duwan sool dee dalkiiba waa dalki jeex ka midaba ayaa dee tegey oo gacanta laga saaray mas-uuliyadeedana dee waxa qaadi doona marka laga tago waa dee ciddii maamulaysay qaabka ay uga baxday dee waxa xukuumad baa ayaa ka mas-uula ama dadka kale ee ka baxsan dee reesool iyagu dee dagaalka ku jira si kastaba ha ku yimaadaan ama baha ku ha sheegtaan ab ha sheegtaan ama wax kale ha sheegtaane waa meel hadda colaad ay gebi ahaanba laga soo horjeedo waddanka somaliland lagaga soo horjeedo maamula la doonaya laga dhiso waa meel ay ka jirto markaa ka duwan isku dhacyada reeraha iyo waxyaabaha lamidka ka duwan weeye markaa taas waa dagaal jira waddankana ka jira qalalaase dal reer somalilanda iyo dad kaleba ay shuraca ka go yihiin marka waa xaalad dee iyadu ka duwan xaaladaha togdheer iyo awdal iyo ka jira ayaa iyada ka jira arrinta sool ama laascaanood xukuumaddu
inta badan waxay yidhaahdeen kooxaha weynaan kula dagaalamayna dadka deegaankaasina waxay sheegeen inay Soomaaliland ka go'een oo sameysanayaan maamul madaxbanaan eeda in reer sool ama reer laascaanood ay Soomaaliland maanta yidhaahdo inuu ka go'aynaa oo heerka ay taagan yihiin oo calan gaar ah sameystaan حكومة أنت بدن إيه أرنكا إيه دي ده واحد دوش خسران جراد ده يا دوارك ثاني ده كين إيه دي ده لا هنا سول أما لا سعرات سمالنا كقعد والله يا رتو والله بعرف ما ده ذكر دوين ميدو واحد ويان يعني ده أد ما مل ويشري سامر والبا إن حارض مركي كب كائن كأمور مسيء قبل كسول ده حكومة سمالنا بتشوكتي وسيرات شوقي مسؤولية ده هوس شوكتي حكومة الصومال لنا ذلك إن أنا معمول بقى كتيري مركا ده أد معمول يا مرتي ده ويلين حكومة عيالا نسا رجع مركا قروضين كا هابا عيالا نيا إن الصومال لنا لاس عانوت كبا حضا يقاب كأو معمول إيد ده ويلين أما إن دولان كتيرة إن ده لاس عانوت دادیو فر بدنی ای دیگه کد گالما یان یه دوامیت که بحثن لاس عنود نه دی وحی کتر سنت ایسومالن وحال نیبت نیبت تالا وحال لگه بیح کرانا مد دگال با میشه دگال ماها آریت هستن و آرین کلویا وحنا نو قبلا اینا لگه بحی نیبت تالا لاس عنود اینا نی دگال دگال وحلی لینی این ودکلون نبوده و وده هذا لوب بدلو وحی وده هذا که دلیل هانا ای ده مرکع ای تیم عضو اما هاوفیلین داد که لاس عنات کد گالم یا اسکو عرقت اسکو هدف مه بر بالگی اون سومالن دلیشیه کشور چه دان شون ای او چعیه نی وده هذا و فرمیله بر نبته هاتم بدم و اگلا اما بطلان هکی مادو أما ميل كفوك هكاي ما دو أما عرقتي كلا سو كجور عم بهاي شو مركات هسي وا هذا إما كوا ح واحد كتير تلاس عنود حالات دجال أو سومال إن أنا أي إلى دي شريتان كذي إن كم تاع إلى لنا سو تد كا كل دجال ما يانا نيو اللي بقول شيء كسته حال هذا أي بتات ما يدك كسور شيء دان سومال لنا إما أي كسور شيء دان دواعك كسب بهاي الرير صار وسومال لما كسور شيء دان أريد لكن لو حليل كرو وحنواركنا هنا وحنواركنا هنا هين يعني يعني دجالكو حبدو هنا نقول كرين حلك كلية وكمان ضم بيستا هنا نقول كرين وهاي وصانة دجالكو وانو ضبط ديران يا دجالي مكا هذا مكا لح بلاد نوا السعودي وحكدو ده هذا نو ما هي ما موضوع احنا واحد دين نتيجة ولا قاعدين ما موضوع دجالي مكا أيامها نصاص صاف مير ميانا ده وما موضوع لكن وحنو أركنا وحنو أركينا إنه حل هين كله بو وحلقو قارية إنه حبضة هين حكومة جارهان مدحونه مرة بضم بوكسوع العلي نبض وحنو ديارون هاي وضح هذا إيه نبض قاب كاي حكومة دوا تهيسو إن لله الله صح ما هميه والله إني أرتد ده إن مركا حال دنا كلا ده دعوة إن ما هاي حال دن دی اوجب مه دکال ولی گنا مرکه لا مرکه لا سامین ایو حبت چوچین تیو نبود گلیه دیو ولی هذل که مرکه لا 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 ابوری ند دی چویی چویی بالا سامیا مرکه چویی نه مموق ده هدا ارید افکار لگی راه دو اما هدی قفکهای راه حبت چوچین بان کرد واقعی اما هدی دی چویی هدا أبور شو أي تاسي إيمان لايد وضع حضل شو هاد دايما كميرشي كم وضع كعلى صن معها وحنا ين ويو مركز الدنيا ده حالة دانو كلام مركز الجلا عدة دوني سين إنه بالجلي ماشي كده عضو ده وح قاب كدوم بالله أبورا قاب كان ده وح أي لو أي نقطة من إيري الله يلا حبيت شو تبان كل واقعيه يوان دي ده يو حسي ده ما نقول نسوا والله يقان عمرك تقالوا دواي بلامان سيدنا وكلا ده إذا ما يصرف ليه أرنتا أه إذا ما دو حقي لجينيا وأرن كلا لكن إذا ما دو هذه جوار على مركز ده شو اللي أبوري لجوه هذا
ده واحد عبورة مال على الأقل يعني حبة ديسكس وقارني لكن ده تيم كم تطلع سما مدحونه وحقوله واقع حبة تشوتشين ده واحد ويا يعني ولو كيلومتر واحد كير بيدان أي ده يسوتشي يعني إذا ما تعلم يا حبة تشوتشين ده قدر وما دحيه ويصير خيان ويستوجن يان ما له والله ده حبة بعد عيسى قرضا كلنا واحد أمسين اللي أريد كسران علماء السومالان كا ده ما أبورنا تشويجي وضع هذا تشوي هذا إما كأبوران معها تشوي إما كهما جيسونا مقضى نا معها مركا حيلتها يعني ده نفع بعضنا بحيانا والله يبين لهي وترجع لين يدشر لكن كل اللي بروح عن مر والبعد عن ترى عن عرقت ده ده تعين لعبوره تشويجا تشوي لقوا هذا الله وهاي جرددو iyo dadka reer sool ee gobolka degani way mar walba waxay waxaan leenahay waa in la garwaaqsada in ay ku fiican tahay in wada hadal la furo qaabkii loo wada hadli lahaa muhiimadu wax kasta qofku hadduu gogosha fadhiisto qofku wax kasta oo shardi uu leeyahay wuu xidhan karaa waanu ku hadli karaa laakiin de mar walba dagaalku ma noqdo waxa ugu dambeeya wax xalli leh dagaalku ma noqdo wali waa dhaqanka Soomaalida marka la yiraahdo ma noqdo ma la yaqaan ma noqdo dagaalku waxa kama dambeysta wax xalila waayo imika ciidina press oo la ciidkaadkaan mayso ciidamada Soomaaliland meesha joogana da ciidkaadkaan mayso marka waa uu dadka reer Soomaaliland oo isku jabaya iyo dad kale oo iyagu laga yaabo inay naxdintaas ku jirin oo dabka shidaya arinta sool أما الله سبحانه وتعالى إنتي ناك بحين قدوميه قلها وكيل الله أو حسب يجينا وضني كتر سنة يس عسلي كيس عسلي ديس عبد الرساخ خليفة ورطة وهرين سيدو أركيسي والله دورت عبد الرساخ خليفة أن وضني ده وكتر سنة أو أن ده قدومي برلمان كابوها مركب وضني بلغتها أن دل كنا ده وحلال بدن هروك سواقبتي isacsiladi suudawa mid saga mid wadani kala tashadeena ma yahayn tagitaankiisu mid wadani kala tashadey ma yahayn waana arin de isagu de ikhtiyaarkiisa aba yahayd mid aanu anagu wax ka qaban kareynay inaa de ma yahayn hadaladii sanad ahimadan waa maqlayseen marka mid de gaan isagu leeyay baa marka de gaankiisana isaga leh qofku xaq baan u leeyahay inuu iscasilo iscasiladuna dayma ka de mowqifkiisu iscasiladu anigu dama garanayo iscasiladu wax de carabka waa lagaga soo celceliyay mowqifkii Soomaaliland baa uu ka tagay oo ridow ka noqday marka iscasilad maxaa looga baahan yahay inuu yidhaahdo Soomaaliland baa maaminsanayn haddana waa joogo xilbu ka haya arinta ayaa aad la idinku eedeynayaa leeyihiin wadani ma qofaan Soomaaliland baa maaminsanayn bay kursiga ugu sareeya ee golaha wakiilada saar mid waa in lagu kadsoomina Cabdi Rasaaq ma aha kii ugu horeeyay ee Soomaaliland isagoo xilka qabtay intuu ka tagay yiri Soomaaliland ma aaminsani gees kale marka loo dhigo ma aha kuwa beesha dhexo far badan oo xilalka hayay baa intii halkan ka tageen oo imika gurgan idinku xigay commissionka kuwii ka shaqeyn jiray madaxda ka ahay commissionerska ahaba ayaa ka tagay oo xilal ka qabtay Soomaaliya xilal ka qabtay oo yiri Soomaaliya ma Soomaaliland ma aaminsani qaar hore wasiir ahaaba ka tagay oo xilal ka qabtay kuwii Puntland aasaasay haddaa dee taariikhda dib u eegtaan xaabsaday dee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland buu ahaa haddana Puntland dee ragga aasaasay buu ahaa marka geesta laga eego ugumu horeynin dee cid intay Soomaaliland xilka qabato mowqifka Soomaaliya iraawan mowqifka Soomaaliland waan ka noqday waa shakhsiyan waa nin reer Soomaaliland laakiin mowqif ku qaatay de waa mowqif hadda anigu aragtidayda waa qof waa shakhsiyan waa marka laga hadlayo juquraafi kala ahaan dalka dadka marka laga hadlayo xuduudda Soomaaliland waa Cabdisaaq waa qof reer Soomaaliland laakiin de ragii mowqif ka qaatay de ugu horeeyay waa isaga ugu dambeeya nin inay ilaahdo waan mowqifka Soomaaliland waan ka noqday waana wax arin dee mar shakhsiyo qofku cidina kulama taliso dee oo cidina kulama taliso cidna dee ma ogeysiyo markuu mowqifka qofku qaadanayo dee isaga wixiisa xor waa
رئيس سجاه حرام مركا رئيس شخص سجاه هون بوها حكومة دو كلا إنت بدن وقت يدي ولا لها واحد يكون يدين شري واحد يكون يدين شري أنا سومالي حريد ودن اللي ليهين أرنتني أرنتنا كلا والله هرت دمي وين دين مشكلة دو وحوي أنا هرت وين وح بدن مركا إريجن أها إن إريجن نوع أنا مركا لا لسوع العلنيو ودني ما ما وطني ما همرك على جهاد ليه إن إريجن أي سعر عليا على جهاد ليه لكن ده دليل إن نبدا دليل أتينا إن دجال على جوجل 94 كيو الرجع يمكن كدل كه جامية إن مدحوينه كو كي هاي وسيرد سوى علشة اللي بك يهين إن أيا خد دجال قالي إريجن سومالي وين باع أيا بلا سومالي قارك مني تاجرسين ولكن أمبا سون أوض وضان مركا تاس ولا سوء العليا لكن تنو سومال لان سومال لان سومال لان بنا لو دللي هاي قف كيد يسوى أفكي سيسكح ما ينيا يسوى عد كو أذين يا أما بيلها بيرش الحا بيلك ميدا كو أذين يا يسوى سومالوين بي حرير الله هذا هي وحياة الله ميدا سومالوين مركا لقاها الله يو تتك حلالك كهيا سوماليا عد ولا بو كتشر تاب بيرش الحا عد ب بيلها درفيد وكتشران مركا قف غير لغو إذا يان متشرو حس بكلا لغو إذا يان متشرو لكن وارين هراء دت مسكح هذا لغو عيارة أي قلا أي نوع شيء كيف يدستين لكن هذا واحد ما لني أنا أنا يعين وحوينه دتك أي خد داني أنا يعين إن هذا النوع عسى لسوع دتك هو برتينه دتك لغو كوكين شري باش الحكم إذا هاي مركا ويقول فهمي يعني إن ريدا نوع عسى مركا وحوين مركا إلى ما هاي إن هذا النوع عاسي أي وحوي تريان سومال لامبا لو ذلية هاي سومال لامبا إن هرنا الله وضع أبوري سومال لامبا أنا ما كان للدنيا إني وناك سناتو إن نك الدنيا سومال لاني نحن عيون بنا وعيون بنا أريد النوع عاسي استعماله أريد تن كمش أنت هناك بحين سعى سلادة عبد الساخ خليف معارضكم وكم التهاي imka waxa wadaan oo gudoomiye wadaan inta badan inta soo baxday la arkayo masuulka soo jeeda gobolka awdal inta badan xukuumadda lafteedu wa talafteedu inuu ka yadeeyeen waxa leeyeen gobolkii sool ayay ka soo qaadayaan in aan loo baahnaa arinta ayda ka hor xilalka wadanku leeyahay ma aha gudoomiye baarlamaanku ma صول هدي وحلا سينا يو هشيس كعال خلف كريد بقى الفلين لها دباطات هدك دعدين ما يدعدين هدي صول أي وحلا للدنيا نيك صول وحلا تشعلي نوح الدفاع لها هشيس كي كل مية قلي مدحويني هي كان كهري مدحوينة محمد أحمد سيناي وقلي أيا كل مية فلين لها هدي وصول وحلا للدنيا أرنت أه صول بان وحلا للدنيا أنا ما ها صول وحلا للدنيا ما يعني وأرين أه من مارتي برورت أرجي كوين بالله إن برلمان كا أنا جو إن ده عد كستبا أن ولد دون وحنو شعلة هينو برلمان ونغلا كم ده بنان هذه إن دولة إسرائيل تري شري إنه متكم ده نغلا أنا جو شعلة هجان كي سنو إنه هجان إن أنا كم بالمل فلنتة إنه نغلا بنو شعلة waa hadda imka mushkiladda Soomaaliland haysataa waxa weeyaan hay'adii kala madax banaana ee loogu talagalay inay is dheelitiraan ayaa madax isla galay guurtiba inaan haynin maxkamad baynaan haynin fulintiiba wixii ba ku milmeen baarlamaanka si dhaqdhaqaaqayna hadda waxa la isagana ay doonayaan inay tiina meel god ku ridaan marka macnaheedu Soomaaliland aynaan wan ma show shaarni qof xidha توقف كتشعلي ولقيا باين إنه إريان عصير هذا لكن عدة سول وحلا دون سا حلال كان قضاة سنة رجع المدرك وضع إستان بعد دوا حلقة سين لا أي أي دي دا سول بعنتي وحلا إن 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 لا سيو لكن إن لا يرى هذا إن بورم أوضة لو مقال أن تو إن حلو مقال أن تو أنا وحنا أركين إن ده إن الفضيحة هاي لأنه أوضة مدحوينه كحجام بي لا ضاي marka in la ilaamo madaxweynaha kuxigeen hadii leeyihiin sanaf way ku filan tahay in la ilaado waxaan arkaa inaan awdalla
وأنا أقول لك أن أنا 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 كلبا دي قالوا لبي سيدتا حبنوضة لبي سيدتا حبنوضة يقع استورتا وحن تشعل هاي يو رياضة عنو نلاحنا واحد بدن دي واقار لكن مروا البا وحن تشعل قالوا إنو نقضوا قالوا مدح بنان وحن تشعل إنو نقضوا قالوا سياسية وحن تشعل إنو نقضوا قالوا ودنك بدبادية ما دام هاد يهين حياة قرى كتشوكتا دورشو كتشوكتا وأنا مدحتويد كتشوكين وأنا جورتي كتشوكين إما كهاية داس وقرى كتشوكتو هاي دلوالي وهلسانا أي تاي محكمة دي سارو محكمة دي سارانا أنا أنا مكاميرن حسابينو أنا مالن حسابي هاد أنا جرانينين ما وأنا ما أنت كوكوران هاد هاكاسي وهايد مدح بنان هالك سيف فرد عنا عنا نيم كان سلا ده هذا نيري كان استعماله عن سلي دي دم بيبكى كردية إن مركا وحن فيلا يعني دي هايد داس نا إن أي إن أي تاي إن دي قف قاي وحراني يعني مر ولا بيجا يجا كي من دونتا وعدة قعنت تاجي سوا يجا يعني وقعنت تاجي منه إن لكن إن قف عم بكت ترين إنه يلا هذا إن أفضل مدح بيني هيستا كحجينا يعني مجي وحيانا سي طبعا تي سومالا شرتيبا وشوكتي دالكا وضني كورنا غويانكي وحكدي جي مباها وحبرشه كشريبات كاميدا هاي شنطه صنيع دارات كمصبيح شوكي ميوكدوي هاي صندوقي هرم الحنيشي كوري صومري حسيكي كدوي دارت قف ولا بقى مدحون ياشي نصام ريد دامي ولا بقى كاركتر كيس ولا قف هبلغ مو قف ولا بقى أولها وكد وانت هيو هذا إما كا هذا يقرا على مرن كسياسي جوح بلا مشير مرك مدحلات كح ولما هذا مدحونه حل جا حلك هاي مركو شنتي سنة لما عطوا أما أي سود واتي أي موقتو إن أنا دورشة دعين با هذه غور مرنة سياسية أي دعي تشرين بلا مشرين لكن موسى وكدونا أن وحياب وكدونا أنا دا أن السجع على حاوتي أن ويا موسى وكدونا مضحدي هراء أن رمان مضحدي هراء أن وطن كصامري أن وحياها أن رج aan madaxtinimo badan oo horena ku soo shaqeeyay aan oo laga soo bilaabo aan tuur oo de isagoon Cabdiraxmaan tuur isagoon dhameystan ayuu aqbalay dadkii mudaxiladkii laba sano la doortay isagoon dhameystan buu aqbalay aan markii dalka qalalaasa uu galay inuu xilki ku wareejiyo odayaashii yidi marka shirka boorami 39kii aan ninkii ka dambeeyay in ciigaal aan xaalado sanasaas oo kala buu galay aan waxa uu marka isaguna abuuray in nidaamkan aan xisbiyada badan loo guuro ayuu marka seeskeedii dhigay isagoo aan laakiin mashruucaasi furin ayuu dhintay isaga muddo dheer waxa kalifayay dalka dagaal la galay marka dagaaladii dalka galay de waxay keenan oo magaaladan in hadda joogno baa de dagaal ka dhaceen oo isagu dhex fadhiyay dagaaladu ka dhaceen burcay ka dhaceen een barbare iyo bay ka dhaceen marka meel de xaalad buu la kowsaday een xaalad dagaal buu la kowsaday markuu yimina dagaalku uu bilaabmay ba een isla markiiba ilaa iyo een 69kiina de dagaal dagaal baad isuday markii dagaalkaasi uu heshiiska koowaad laga gaaray ee gurigan shaqaalaha ayaa shirkiga koowaad 97 ka dhacay isaga markaa dib loogu doortay muddo
laba sano ha intii dambana waxa intii waxan la hagaajinay kadibna de uu isagana uu dhintay daahriyaale waxa jiray in baarlamaan baarlamaankii waa madaxweynihii qura doorashadii baarlamaanku ay soo saareen xeer oranaya ilaa waddanka tirakoob laga sameeyo doorasho lagama qaban karo isla xeerka u gudbiyey maxkamadda sare u gudbiyey si dalka doorasho ay uga dhacdo marka madaxweynayaashaasi ama shicib ha ahaadaan ama iska daayaan waxay ahaayeen madaxweynayaal ka duwan madaxweyne siilaanyana kamu fogeyn qolyaha kamu fogeyn oo isaguna qolyaha kamu fogeyn laakiin muuse oo kale waxaad moodaa jaafaajir snm ay kala yimaadeen oo dabadda 91kii ay kala yimaadeen iyaa ayuu hadda madaxtooyada la soo galay marka on the spot markii uu madaxtooyada galayba murankii ayuu bilaabay isla markaa dee wixii nidaamkii ay Soomaaliland ku aasaasnayd ee ahaa in shuruucda waddanka la ilaaliyo wadatashiga la ilaaliyo wax wada lahaanshaha la ilaaliyo wixii o dhanna dee uu baalmaray marka taasaa keentay inuu inay dee dadkina fiigaan murankii siyaasiga ahna uu noqdo mid isaga la kowsada imika oo afar shantii sano sideed bilood dhaafta inaad u malaynayso haddii imika lagu yidhaahdo qiyaas intu msn muuse madaxweynaha waxaa laga yaabaa qofku inuu umalaya inuu 10 sano madaxweynaha marka karakterkiisana dee abuuraya waxaan maaha wax ka duwan dadkii reer Soomaalilande waagii hore jiray dad ka duwani ma iman aragti ka duwan oo aan ahayn uun dee nidaamkaa doorashooyinka lala qabsaday aan ahayn oo yimina may jirin laakiin dee leexinta qorshayaashii waddanku ku socday leexinteeda waxaa lahaa waxaa muuse lahaa mana jiro madaxweyne isku day inuu maxkamadda gudaha gashado madaxweyne isku day inuu baarlamaanka yeesho madaxweyne isku day inuu commissionka yeesho ilaa iminka dareenkanaad qabtay ah inuu commissionka kala dirayo waa dareen jira dee waa adigan dee si aad kusoo ogaatay ama si aad u dhaqatay dee xure waa adigan maqlaya dee eryadan waana wax kasoo fulaya iyaga oo laga yaabo inay dee miiska saaran tahay inay arrintaasi dhacdo laakiin waxaan u malaynaya in taasi dee waa noqonayso dee nagu kala kaxaya meesha systemka hay-adaha ay ka kooban tahay xukuumadda maxaa iyaga la odhan karaa intii uu madaxweyne joogay beexi ayaa laga bedelay horta dee marka ugu horreysa waxaa jira dowlad iyo dee xukuumad baa kala jira xukuumaddu waa madaxweynaha iyo goliisa wasiirada iyo maamulka weyn dowladnimadu waa hay-adaha dee isdheelitiray ee Soomaaliland ay leedahay ee golayaasha leh maxkamadda leh oo weyn dee wax badan baa iska bedelay waxaa iska bedelay inaanan aaminin inaan maxkamadda warqad geysto inaanan aaminin baa iska bedelay waxaa iska bedelay guurtida inaanan warqad geysan baa iska bedelay marka waxyaabaha waxaa iska bedelay in hay-addii commissionka ee doorashooyinka qabanaysa madaxa banaanayd ee la odhan karo waa hay-adda si fiican loo ilaaliyey inay ka madax banaanaato si ay dee doorasho u qabato oo waxay ka shaqeynaysaaba ay doorasho tahay laba ilmaadeer inay u garnaqdo oo xildhibaan ku tartamay ama madaxtinimo ku tartamay ay u garnaqdo oo ay tiraa kaasun waxba maadeen kaasun cidda isku dayeysa inay hoosta gashato ayaa waxaasaa dee isbedelay marka isbedel weynoo dee ku talagal isbedel oo weyn baa jira oo aad u malaynayso in dee qof uu ku tala jiro muuse uu ku tala jiro inuu dhammaan sida wasiirada u magacaabo sheegto qof kasta wax ka saaro sida wasiirada dhinaca waxqabadka oo kale in muddadii uu joogay maxaa isleedihiin way qabatay xukuumadda madaxweyne beexi wallaahi xukuumadda madaxweyne beexi waxay qabatay laascano iyo dagaal ka rido waxay qabatay inay dadkii reer Soomaaliland kala shakiyaan waxay qabatay inay reer awdal dareen geliso waxay qabatay in ay heshiisyadii xukuumaddii ka horreysay gashay ay dhammaantood laasho
waxay qabatay inay dalkii bankarab galiso imaka dadkeenii maanta ay gaajo u dhimanayaan iyadoo barwaaqadaasi jirto in ay ganacsigii istaago waxay qabatay waxay far badan oo ay albaabada u xidhay oo dalka awl hore tayr wareegay aha ayay qabatay ama marka digu tiraado waxay qabatay in wadaad iyo wabiinba wax garad ba inaanay madaxa la isla wada galo ay diido iyaduna inay umuuse diido albaabada ka xidhoy qofna la hadli maayo qof ayay qabatay laakiin haddaad igu tiraahdo maxaa wax muuqda uma dabaaqday qabatay walaahi garan maayo barnaamijyo ay shaqo qaran oo ay ku faanto xukuumadda uu ka mid yahay waxqabad uma muuqdo isagu miya ni horta dee shaqo qaran markaa waa waxa keliyahe uu dee uu la abuuray intii muuse joogay la abuuray laakiin shaqo qaranta lafteedii meelay maa hadda inaan intan baalka geeyay shan bilood caruurta dres loo geliyo dadkii aqoonyahanka waddanka dres loo geliyo kadibna la yidhaahdo xaggee ku dambeeyeen marka halkaa laga soo daayo shaqo qaranta sidii awalba hoosta wax looga qorqorayo inbaa hoosta looga qoraa marka inana waa la shaqaalaysiiyaa inan iyo inana waa bartoodii bay ku noqdaan marka wax dee muuqda oo aan isidhaahdo dee way ka bedeshay duruuftii waddanka dadka ay ku noolaayeen shaqo qarantu way ka bedeshay iyadoo markii hore dad badan dee niyaayir loo qabay oo inay wax bedesho laakiin dee ma arko wax dee ay bedeshay haddii dee wax bedeshay waad isixi kartaan laakiin ma garanayo badan bay xukuumaddu sheegtaa inay dalka ka socdaan oo ay ka mid yihiin biyaha oo ay ka mid yihiin wax soo saar oo waxaas oo dhammi inta badan ma muuqdaan miya idinma muuqdaan bal waxaad ii sheegtaa biyuhu dee wax waddanku u baahan waa lafdhabar waana lafdhabarta nololeed ee aynu baahida badan u qabay dadkeennuna ay u qabaan marka waxqabad laga hadlayana dalkani dadkan waddanka jooga waa cashuur bixiyayaal waxaanay u baahan yahin cashuurtooda in wax loogu qabto aniga haddaad igu tidhaahdo xukuumaddu dhaam haydi samaysay xadhigga ma ka jartay dee haa way ka jartay iskuul fasale lagu kordhiyey oo haydi ku kordhisay xadhigga ma ka jartay haa way ka jartay laakiin haddaad igu tidhaahdo war dalkan miisaaniyaddiisii iyo dakhligiisii dadkan maxaa loogu qabtay haddaad igu tidhaahdo dee su-aashaad weydiinaysaa taa tahay dee dhaam laga qoday ood igu tira bale waxaad ii sheegtaa hal dhaam oo la yidhaahdo dhaamkaa 300 oo kun baa ku baxay ama 200 oo kun baa ku baxo khasrada dowladdii ka baxday dee waydin sheegi doontaan waa laga yaabaa inay meelaha qaarkood dee la kabkabo waa laga yaabaa laakiin baahidii biyuhuna way taallaa anugu dee in sawiro lagala ma sheegay laakiin baahidii biyuhuna way taallaa oo waa waxa aynu uguna baahi badan nahay mowsim uma barana malaayiin mitir kuubi oo billions baa ina dhaafo oo aan dee badda gala aan waxbana laga qabanin waanay jiraan intaydaan tan madaxweyne bixiyay xukuumaddiisa ka bixin sanadkiiba dhowr jeer bay badanaas timaadaa inuu madaxweynuhu isku shaandhayn ku sameeyo xukuumaddiisa inkastoo ay jiraan dad xilka la bilaabo weli haya xukuumaddii uu soo dhisay ilaa intan isku shaandhayntana ay socotay bal ka waran ayada taa dadka uu soo dhisay ma yihiin dad madaxweynaha iyo bulshadiisa isku xidhi kara horta deni anigu sabab aan dee wasiir qof uu magacaabay madaxweynuhu dee madaxweynihii baabaan arkayaaba marka muxuu qof soo magacaabay noqonaya inta badan dad badan oo siyaasadda soomaaliland falanqeeya waxay dhaahdaan muranka doorashadu isagoo awalba jiray haddana inta badan wuxuu sii xoogaystay waqtigii xisbigiina wadani xirsi guddoomiyaha laga dhigay intaad og tahay adigu walaada xirsi iyo muuse biixi u dhexaysa maxay
مدحوين مو صبيحي صدح ماها أفر ماها شن ماها إنتو يدي كوميشن كا عرنتها عنو ضافر لنا وقت قدور شوي كوميشن كانو ضافر لنا مركز تا إريدة وكسو عليه وحوي كوميشن كانو ضافر لنا هذا إيمكا كوميشن كا هدي ويهي قد وكمش وموسى قال يا هدو كمش كو يهينا دي كمش كي كعدان دونت او دي وجود كلا او دورشوين كك غبان يا هدي كمش كو نقدان او ايغو اي يراهدان ان ايغو اي نقدان ان ماشي ان لغو غبني حكومه كو غبني سي اي نقدان دي ايغا انو ايغا ايغا كعدان دونتا لكن هدا ان عيدن سوغينا وموسى انا inta badan ka dhawaajiyay waa commissionka commissionka noo sheegay doorashada cid ilaahay sabab commissionka u xil saaran buu jiraa anaguna in commissionku u xil saaran yahay waa ognahay laakiin had iyo goorale doorashooyinku waxay u baahan yihiin in waxyaabaha ay u baahan yihiin si siyaasiyan looga wada hadlo qaarkood laana waa doorasho aan la isku waafaqsanayn wadanka kama qabsoonto horan uga mi qabsoomin haddana ka qabsoomin mise saad darteed commissionku waa garwadanka doorashooyinka marka eriga la leeyahay commissionka ka mas'uulana been maaha laakiin commissionku waa inaanay noqonin gabaad god la galo oo iyaguna halkan iska fafadhiyaan madaxweynuhuna yiraahdo commissionka ka mas'uula iyagaa cayimi doona iyagaa ku dhawaaqi doona iyagu marka waxay ila tahay in arrintaasi ay commissionka ay u taalo inaguna go'aan ka gaadhaan commissionka inu naguna sugaynaa hadda liiskii kama dambaysta diiwaangelinta inay soo saaraan kaar qaadasha dadka codeynaya inay soo saaraan liiska madameedka codeynta inay soo saaraan doorashooyinkii inay cayimaan iyagaa laga rabaa madaxweynuhuna sidaas uu yidhi dee iyagana ka rabnaa markaa iyagana waxaan uga diganaa inay noqdaan god dee la galo oo la yidhaahdo yaa samaynaya iyaguna aanay waxba samayn laakiin maxal baa in ayaga laftooda iyaga sidaa loo kala fadhiyo ay jubbaha ku dhuftaan ma xal ma muuqata horta dee marka laga wixii consensus wixii mooyaane mas'uuliyadda doorashada iyagaa leh mas'uuliyadda doorashada iyagaa leh iyaga u xil saaran iyagu qaabka ay u ibabixinayaan anagu maanaan diidin commissionka maanaan maqal muuse iyo xukuumadda diidayna maanaan maqal iyagu marka dee shaqo ay leeyihiin dee shaqo badan baa u taalla waxay ka shaqaynayaan anagu dee maanaan aad iyo aad damaansanta intaasi waxaanu kusoo koobaynaa waraysi gaara oo aanu stuudiyaha c b a ee hargeysa kula yeelanay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee wadani cismaan afkaab nuur intaynu ku kulmayno barnaamijyo kale waa anigo cali fahda iyo kamaradii ayaanle iyo farsamadii injineer cabdirasaaq intaynu ku kulmayno barnaamijyo kale nabadgelyo. Wow, wasbirki su fiican saaxiib. Wad ka heshay sama? Masha Allah. Saax maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xirma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.